adeegyada aasaasiga ah sida korontada iyo isgaarsiinta ayaa dib loogu soo celiyay qaybo muhiim ah oo ka tirsan gobolka Tigray ee waqooyiga dalka Itoobiya kadib markii labada dhinac ay kala saxdeen heshiiska xabad joojinta ahaa muddo haatan laga joogo hal bil. Hase ahaatee waxaa weli jira deegaano badan oo gobolka ku yaalla oo aan haysan adeegyada aasaasiga ah ama dalka intiisa kale ka go'an. Heshiiskii la kala saxday bishii Noofeembar labadeedii ayaa dhigayay in dowladda federaalka Itoobiya ay dib ugu soo celiso gobolka Tigreega adeegyadii aasaasiga ahaa sida telefoonada, internetka iyo bangiyada, kuwaasi oo gobolkan ka maqnaa tan iyo markii ay dagaaladu ka qarxeen laba sano ka hor. Korontada ayaa sidoo kale ka mid ah kaabayaasha la kulmay carqaladaha, taasi oo saameysay nolosha in ka badan 5 milyan oo ku nool gobolkan. Salaasadii, shabakadda wararka dowladda Itoobiya ee Faana ayaa sheegtay in caasimadda gobolka Tigray ee Makala dib loogu soo celiyay korontada dowladda kadib markii lagu sameeyey dayactir kala duwan. Kibron Gabrielesia oo ah maamulaha isbitaalka Aydar ee Makala ayaa warbaahinta u xaqiijiyay in magaaladu ay heshay adeegii korontada. Waxa uuna u sheegay wakaaladda wararka ee AP inay tahay markii ugu horreysay ay helaan koronto aan googo'aynin. Xaasin Barred Wacale, CBA. Waaw, asbuulkiisu fiican saaxiib. Wadkeeshi samaa? Maa shaa Allah. Saax, maxaad ku shubatay? Waxaan ku shubtay xil ma furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.